kusoo dhawaada warka galabnimo macallin sidmaydiyo fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe sarkum bilka furud daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo sabtiya fadba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ee gabdhihii shalay la rasaaseeyey ee la xiray iyagoo bannaanbax dhigayay muqdisho oo saxaafadda la hadlaysa markaasina waa kuwii xalay oo xabsiyada ka soo dayay jenaraal indhacadde ayaa afka furtay isla markaasina weli taagan in madaxweyne farmaajo uu doorasho xalaala qabto qaar ka mid ahay dadkii shalay bannaanbaxa ka waday isgooyska dabka ee magaalada muqdisho ee uu rasaas ku furay nin ku hubaysan bastoolad oo dhar cad ahaa ayaa ka hadlay falkaasi lagu rasaaseeyey dadkii bannaanbaxaya waxaa ka mid ahay saddex gabdhood iyo wiil oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in nin hubaysnaa bastoolad uu si bareer ahi dushooda ugu riday rasaas xooggan kuna handaday bastoolada uu watay xilli ay dhigayeen bannaanbax nabadeed oo ay uga soo horjeedeen madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo waxa ay sheegeen in bannaanbixii ay ka dhigeen isgoyska dabka ee muqdisho uu ahaa midda ay ku soo bandhigayeen fikirkooda ku aadan doorashada dalka hase yeeshee uu weerar ku soo qaaday nin hubaysan kuna riday rasaas isla markaasina dhar cad ahaa sidoo kale gabdhaha iyo wiilka ayaa tilmaamay in fikirkaasi kadib lagu qaaday gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska ee dowladda isla markaasina lagu xiray saldhigga booliiska degmada waaberi ee gobolka banaadir loona geystay jirdil xooggan walow markii dambe la sii daayay markii xalay jenaraal indhacadde oo ugu tagay saldhigga waaberi asigoo ciidan aad u fara badan wato ugu dambayntii waxa ay dalbadeen in la qabto doorasho xor iyo xalaal ahi oo dalka ka dhacdo sidoo kalena caddeeyey inay ka soo horjeedaan qaabka uu madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ku doonayo inuu ku qabto doorasho Soomaali leedahay si kastaba baraha bulshada ayaa si weyn u qabsaday muuqaal laga duubay nin ku hubaysnaa bastoolad oo rasaas dushooda ku riday gabdhahaasi iyo dad kale oo bannaanbax dhigaya sidoo kalena dhowr mar bastoolad afkeeda ku aadiyey isagoo ku handadaya isla markaasina gabdhahaasi argagaxeen si kastaba ha ahaatee xaaladaasi markii shalay dhacday ayaa ciidamada booliiska gabdhahaasi xabsiga u taxaabeen iyo wiilka maadaama ayaga ay horkacayeen bannaanbaxa kadib xalay ayaa jenaraal indhacadde oo ciidan aad u fara badan iyo tignika wato tagay saldhigga waaberi tartiibna ka soo watay gabdhihii halkaasi ku xirnaay dhinaca kale jadwalka cusub ee doorashooyinka lagu muransan yahay oo maanta lagu waday inuu bilowdo guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa 23-kii bishaani soo saaray jadwal doorasho oo soo socota ee 2021-ka gaar ahaan kuwa aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya guddigani ayaa shaaciyey in diiwaangelinta musharaxiinta doorashada aqalka sare ay bilaabanayso 6-ka bisha Diseembar iyagoo oo fursad 6 cisho ahay siiyey sidii ay madaxda maamulada dalka ku saari lahaayeen liiska musharaxiinta taasi oo ku eg isla 9-ka bishan qoraal ay soo saareen guddiga ayaa lagu sheegay in lasoo horumarinayo doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare oo ay qabanayaan baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka sida ku cad habraaca doorashada iyo heshiiska golaha wadatashiga qaran sidoo kale waxay sheegeen guddigu in 30-ka bishan Diseembar ilaa 6-da Janaayo ee sanadkani cusub ee 2021-ka ay ku soo dhammaystiri doonaan doorashooyinka kuraasta golaha aqalka sare guddiga isagoo tix raacaya qodobada heshiiska 17-dii Sebtembar 2021-ka waajibaadkiisa shaqo ee uu golaha wadatashiga qaran siiyeyna gudanaya si ay dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahay wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Diseembar shaacinayaan taariikhda rasmiga ahi ee doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ay dhacayaan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay 23-kii Diseembar arrintan ayaa imaanaysa xilli uu meel sare marayo khilaafka ka dhashay doorashooyinka uu dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka oo iyagu gebi ahaanba qaadacay guddiga maanta ku dhawaaqay jadwalka doorashooyinka waxayna ugu sii daraysaa xiisadda ka dhalatay doorashada si kastaba ha ahaatee guddigani ayaana la ogeyn inay si buuxda u shaqayn doonaan dhinaca kale booliiska Hirshabeelle oo xiray 2 shaqsi oo caan ka ah Baladweyne ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka howlgala magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maanta xireen 2 shaqsi oo caanka ah magaaladaasi islamarkaasina wariye u yahay mid ka mid ah 2 shaqsi ee la xiray ayaa waxa ay kala yihiin Cali Daahir Xerow Cali Kuluc oo ka mid ah wariyaashii hore ee ka howlgali jiray Baladweyne iyo Xasan Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Xasan Habi ahna madaxa suuqgeynta shirkadda korontada Baladweyne Dayax Bower laamaha amniga magaalada Baladweyne wax faahfaahin ahi kama bixin sababaha keenay xariga 2 shaqsi hase yeeshee dad Baladweyne ku sugan ayaa sheegay inay ka soo horjeesteen habka loo dhisay maamulka cusub ee Hirshabeelle maalmo ka hor ayay ahayd markii Baladweyne lagu xiray wariye Cabdiqaadir Faarax Dul Yare oo wareystay jeneraal Xuud oo maleeshiyo badan ku haysta duleedka Baladweyne iyo wariye Maxamed Cusmaan Makaraan xilli uu xabsiga ku booqday walow markii dambe la sii daayay xog xasaasiya midowga musharaxiinta mucaaradka oo kulan degdeg ahay ku yeeshay muqdisho isla markaasina ka arrinsanaya xaaladda dalka uu iminka maraya iyo waxyaabaha ka dhacaya magaalada muqdisho gaar ahaan waxyaabaha ay ku dhaqmayaan madaxweyne farmaajo kulan jilbaha laysla galay ayaa iminka ka socdo magaalada muqdisho
golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2021 ahna mucaarad ayaa kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho ugu hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo talaabadii dad banaan baxayaal ahaa nin ku hubaysan bastoolad oo u shaqeynaya nisa halkaas shalay ku rasaasay isla markaana fadeexad weyn ku soo baxday dawladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta Shariif Sheikh Ahmed oo ka hadlay kulankaasi maanta ayaa sheegay in ay aad ugu xun yihiin si adagna u cambaareynayaan falkii shalay ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ay kula kaceen gabdho Soomaaliyeed oo aragtidooda si nabdoon u dhigayay isla markaasina nin dhar caadi watay oo nisa ka tirsanaa halkaasi rasaas weeye gabdhihiina xabsiga loo taxaabay si kastaba ha ahaatee xalayna wixii ka dhacay la ogaa isla markaasina gabdhihii xoog lagu soo furtay waxa uu sheegay in falkaasi uu ka mid yahay caburinta isa soo taraysa oo ay dawladdu federaalka ku hayso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee banaanbaxa ku muujinayay aragtidooda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka isla markaasina madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa aan marnaba loo dulqaadan karin gudoomiyaha golaha ayaa ciidamada dawladda ugu baaqay in ay sharciga ilaaliyaan oo aan si qaldan loogu adeegsan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ay mas-uuliyadda amnigooda qaadeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa banaanbaxyo kooban waxa ay siyaabo kala duwan uga dhaceen meelo ka mid ah Muqdisho waxaana intooda badan rasaas ku kala eriyey ciidamada dawladda Soomaaliya isla markaasinaba diyaar u ah haddii dad isku soo banaanbaxaan inay rasaas ku weeyaan si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta ayaa horey u sheegay inay banaanbaxyo waaweyn ka soo qaybgali doonaan isla markaasina ayaga hogaamin doonaan banaanbaxa markaasna la arki doona cidda xabadda soo rido musharaxiinta oo markaasina ilaalin doonaan ciidamo aad u fara badan hase ahaatee taas weli si weyn uma iclaamin laakiin waa ay sheegeen si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Muqdisho ayay ka arrinsanayaan midowga musharaxiinta mucaaradka oo ah siyaasiyiin aad u culus aadna ugu dhow inay dalka badbaadiyaan dhinaca kale gudoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiin kale oo gaaray garowe iyo ujeeddada safarkiisa wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa gaaray magaalada garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland gudoomiyaha Cabdi Xaashi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada garowe iyadoo ay la socdeen siyaasiyiin uu ku jiro musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele xubnahani waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi gudoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta kale ee tagay magaalada garowe waxa ay ka qaybgali doonaan shirka madasha aragti wadaaga sanadlaha ah ee machadka Hertig oo 28-ka bishaani ka dhici doona magaalada Garowe shirkani waxaa looga hadlayaa xasilinta dalka amni ahaan dhammaystirka dastuurka qabashada doorasho qof iyo cod ahay yagleelidda nidaam federaal oo shaqeynaya waxaana ka qaybgalaya sidoo kale qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada musharaxiinta mucaaradka iyo xubno kale oo culus ammaanka magaalada Garowe aad ayaa loo adkeeyey waxaana la filayaa inuu qabsoomo shirka ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada saamilayda siyaasadda Soomaaliya iyo xubno kale oo waaweyn dhinaca kale kooxo hubaysan oo dilka geysta magaalada Muqdisho isla markaasina nabadoon caan ahay ku dil halkaasi allah u naxariistay waxaa maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilay marxuum Cabdi Siyaad Geedi oo ka mid ahay nabadoonada caanka ah ee gudaha magaalada Muqdisho isla markaasina rag hubaysan oo heebtooda la garanaynin ayaa dilay nabadoonka nabadoonka ayaa xilliga la dilayay ku sugnaa suuqa ariga ee degmada Dayneela sida ay warbaahinta u sheegeen ilo deegaanka ahi oo lagu kalsoon yahay marxuum Cabdi Siyaad Geedi ayaa ka mid ahaa ergadii soo xushay baarlamaankii tobanaad ee haatan waqtigiisu sii dhammaaday wararka ayaa sheegaya in nabadoonka ay toogasho ku dileen rag ku hubaysan bistoolada kuwaasi oo falka kadib goobta isaga baxsaday sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dawladda Soomaaliya balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ahi oo laga bixiyey dilkaasi kooxda Al-Shabaab ayaa had iyo jeer beegsata odayaasha dhaqanka ee wax ka soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyada oo horey loo dilay ergey aad u fara badan oo ka qayb galay soo xulidda xildhibaanada labada aqal ee dawladda federaalka Soomaaliya